maamulka gobolka hiiraan ayaa madaxda dowladda soomaaliya ka dalbaday in laga taageero la dagaalanka kooxda shabaab guddoomiyaha gobolka hiiraan cali joyte cusmaan oo ku sugan muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa magaalada muqdisho iyo kulamada la filayo inuu la qaato madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk soomaaliya ay ugu horeeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka mudane xamse cabdibare gudoomiyaha waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda ay la wadaageen guulihii laga gaaray howlgalladii ka socday hiiraan iyo wax kabeddelka qorshaha dagaalka ka dhanka ah al-shabaab sidoo kale guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jarita cusmaan waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku guulaysteen in deegaanada bari ee gobolka hiiraan ka saaraan al-shabaab balse ay weli ku dambeeyaan deegaanada webiga ee galbeedka beledweyn ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jerita cusmaan waxa uu sheegay in howlgalkan ka socda hiiraan uusan joogsa doonin ilaa guud ahaan deegaanada gobolka hiiraan iyo soomaaliyaba ay kaga sugan yihiin shabaab laga saari doono hiiraan guud ahaan haatan al-shabaab waxay kaga sugan yihiin dhowr tuulo oo faraku tiris ah waxaana laba bilood ka hor deegaanadii ay hiiraan ka haysteen iyo haatan marka la isbarbardhigo waxaa u dhaxeeyay farqi aad weyn beesha xawaadlo oo ka mid ah beelaha degta hiiraan ayaa dagaal ka dhan ah kooxdan ee arxanka daran ee shabaab ku qaaday deegaanada ay beesha dogto ee gobolka hiiraan ay kaga sugan yihiin taas oo deegaanadii ugu badnaa kooxdan looga saaray gulufka ka dhanka ah beeshaasi ee shabaabka dhan ah al-shabaab oo ka xanaaqsan arinta beesha xawaadle waxay burburiyeen ceelal iyo shirkado dadka rirmiga isticmaaliyeen xili abaarabaan deegaano ka mid ah dalkeyna ay ka jireen sidoo kale hiiraan waxaa ku geeriyooday maleeshiyaad iyo horjoogayaal waaweyn oo ka tirsan وكل قوارئ الشباب وها القاسي ديغان كحاسو كحاسوب